Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an. Alhamdulillahi ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن وإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما درس أنوح قبل عوانا يا آيات الله واتناد وكمذا سورة النساء درس أنوح إله سبحانه وتعالى وحينا كسوا عديي أحكام تدحالك قيب كمذا وعاكل إله نوسى عديي قفك طوبت كينا oo toobad wanaagsan la yimaada in Ilaahay toobada uu ka aqbalayo qofkii toobadii aan la imaanin oo shuruudii toobada aan dhamaynin oo markii naftu ay ka sii baxayso oo sakaraadka uu yahay oo uu dhimashadii taagan yahay marka toobad keena in ay toobadiis aqbalahayn oo marka toobada laga aqbalayn kaas waxa kale oo Ilaahay noo soo cadeeyay darsigaani hore in ay saxalaal ahayn oo isa banaanayn in dumarka la dhaxlo oo qasab lagu dhaxlo oo markii ninkii qabay uu dhinto ninkii ehelkeeda ahaa ninkii dhintay ninkii ehelkiisa ahaa inuusan dumar gabadhaas uusa isagu xoog ku qaadanin oo uusa jajuubin oo uusa ku khasbinin inuu isagu guursado ay ula siman tahay dadka kale haddii ay rabtana ay guursan karto haddii kalena ayse guursan karin waxa kaloo ilaahi subxaanahu wa ta'aala inoo saadeeyay in dumarkii loola mucaamalado si wanaagsan ucaashiruuhunna bilmacruuf ba ilaahi subxaanahu wa ta'aala darsigeennaana ilaahi wuxuu inoo ku cadaynayaa dumarka ninku inuu guursado ay xaaraanta tahay iyo waxyaala jaahiligii la samayn jiray oo ilaahay uu inoo ka digayo subxaanahu wa ta'aala qaala tacaala wa in aradtum haddaad doontaan استبدال زوج زوجة بدل قراشدت مكان زوج زوجك لمكانك وآتيتم والحال آتيتم قد آتيتم آسيسين إحداهن مدود قندارا مال فربضا فلا تأخذوها قادنين منه قندارك حقيسا شيئا وحبها كقادنين أتأخذونه مقادنسا بهتانا حال يا كاسكي ظلمة يا وإثما دنبي مبينا أوعد ilaahay wuxuu yiri subxaanahu wa tacaala haddaad doontaan in aad badal qaadataan haweentii haween kale makaankeedo intaa midii hore iska furtid markaas mid kale aad guursatid oo aa markaa maal fara badan siiseen maalkii waxbaha ka qaadanina jaahiligii waxay samayn jireen ninku markuu islaantiisa uu noco oo uu isiraaday mid kale aad guursatid bay dhibi jireen gabadhaas xataa waxay ku gani jireen zaaniye way dhihi jireen si markaas meesha reerkii dhibaato uga timaado reerka u fadqaloobo
oo markaas ninkii marmarsiyo oo hoolo oo yiraahdo waxa weeye anuu gabadhatan si kale ku furimahay xaqii meherkii aan siiyey ha keento. Markaas markuu meherkii waagi hore uu siiyey uu ka qaato, gabadhii kale oo uu rabay inuu guursado taas meher uga dhigo. Saas ma jirin. Islaantii sunnaya sinaan kale uu rabay inuu guursado, si marka meherkii waagi hore gabadhan uu u siiyey uu inta dib uga qaato, markaas middaan kale hadda uu rabo inuu guursado u siiyo, waxa weeye gabadhii dhibi jireen faaxisha ay ku geni jireen, hadday rabaan waxay dhihi jireen gogol dhaaf bay samaysay. Markaasaa meeshaas waxa weeye inuu markaas gabadhii dhibtiisa markuu arkaysan weydo ay isfudho oo tiraahdo intaa qaado isa kayfu, markaana maalka halkaa uga soo xasila uu midda uu rabo inuu guursado meher uga dhigo. Tiibaa ilaahay inoo ka digayaa wuxuu leeyahay, haddaad rabtaan inaad haweentiinni inta fudhaan mid kale markaad guursataan, wixii aad siiseen ha ka qaadanina, wixii aad siiseen ha ka qaadanina. Wa in aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, haween badal qaadashadeed, makaana zawjin haween kale booskeedo, middii aad qabtay intaa markaas ka tegtid, markaa mid kale aa booskeedii soo gelisid, wa aataytum walxaaqad aataytum aad siiseen ixdaahunna middood qindaaran maal fara badan, haddaan maalkii weli ninkii uusan bixinin ee maalkii isaga ay ku leedahayna oo uu rabo maalkaas inay ka cafisna waa la mid, weli muu bixinin, laakiin wuu islaasimiyo wixii waa wax laga sugayo. Markaasu wuxuu rabaa waxaan laga sugayo oo laga rabo si looga daayo, oo gabadhii markay dhibtiisa u adkaysan weyda ay tiraa warsaa keefur wixiina qaado xukuma haystee iyadana waa la mid. Haddii weli uusan bixinin oo weli ay islaasimiyey oo lagu leeyahayna waa la mid. وآتيتم والحاقد آتيتم آتيسان إحداهن متوس قنطارا مال فربضا فلا تأخذوها قادنين منه مالك حقي سشيئا وحبا أتأخذونه مقادنسان بهتانا حالو يا مالك سكي ظلمة إيا وإثما دنب حاران عظيم مبينا أو حاران عدوي مركز. وكيف تأخذونه سو قادنسان والحال قد أفضاء أغاري قد أفضاء أي وصل أغاري بعضكم بركين إلى بعض من بركي كله وأولى معاملاتين قول كولا ساعتين قئس له وتين معاملة خاصة إن دح مرتي سوح وقال نسان وهو أخذنا هوينك إقالين منكم إذنك حقين ميثاقا بلا غليظا أذك إلى يحيي سبحانه وتعالى سوق هذا نسان وقبله مالك أب حسيني ميرك وقال نسان إذنكم وضا معاملاتي ودماعي معاملة إن دح مرتي oo markaas ballan ay idin ka qaadeen, ballanka iyagu ma qaadinin ee ilaahay waa dadka muminiinta ballan ka qaado, wuxuu ahaa ballankaasi in si wanaagsan loo haysto. Fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, gabadhii ninkii inuu si wanaagsan u haysto iyo inuu furo, taasaa shareecada islaamku fartay. Marka ballanku waa ballankaas, marka ballankii ilaah uu dadka ka qaado ahaa in gabadhii si wanaagsan loo haysto ama la si fiican loo furo, yaa lagu xeel dheeraaday oo waxaa lagala mid dhigay in ballanka gabadhu ay kaa qaaday laftigeedu. Wa kayfa sidee baa taakhuduunahu, wa qaadaysaan maalkii aad bixiseen meherka ahaa. Wal xaal qad afdaa, ay wasala uu gaaray bacdukum barkiin ilaa bacdin barka kale, aa wada mucaamalooteen oo wada seexateen oo jamaacu ina dhex maray, sidee uga qaadanaysaan. Wa akhadna, ay qaadeen haweenkiina minkum idinka xaggeenna miisaaqan ballan galiidan oo qara weyn, ballan culus bayna ka qaadeen. Anoo ballanka waxa weeye midka ilaahay ina ka qaaday oo in gabdhihii si fiican loo haysto ama si fiican loo soo fiyo weyn. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa aabaa'ukum, maa duul nakaxa uu guursaday aabaa'ukum aabayaashiin, oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mida, oo minaa nisaa'i haween ka mida, ilaa maa qad salafa, wixii hormara maahe, ilaa maa qad salafa, wixii hormaray maa hore u dhacay. Innahu, kaasi kaana, wuxuu ahaaday faaxishatan kufoolxun, wa maqatan, wa sababa maqtin buu ahaaday cala sababkeed, wa saaa wuxuu ahaaday sabiila almijaati, wado in arrintaa la sameeyo. Jaahiligii waxay samayn jireen marka odagu uu dhinto oo islaantii uu ka dhinto, yaa waxa weeye waxaa guursan jiray islaantii la wareegi jiray caruurtu uu dhalay mid ka mid a, waa ayadiis falxofoolxumada hadda intay laagta, waa walaalihii islaantii dhashay, waa ayadiis ahayd isagaa iskale, hadduu rabo guursanayaa, hadduu rabo nin kale u guurinayaa, isagaa horjoogo ka ah.
marka arintaas ay ilaahay wuxuu leeyahay subhanahu wa ta'ala arin falxun way aad baa u falxunta aad arin u falxun way walaa tankixuu ha guursanina maa nakaxa aabaa'ukum aabayaashiin kuwii ay guursadeen minan nisaa'i xaalukaasi ka ahaday haweenka xaggood oo haweenkii aabayaashiin ay guursadeen oo aayooyinkiina war kuwaa iska jira waa arin aad iyo aad u falxun ilaa maa qad salaf ilaa laakiina maa qad salafa wixii hormaray isaduna munqadic waay ilaa maa qad salafa ilaa laakiina maa qad salafa wixii hormaray fa macfuun canh kaasi kii la cafiyey weeye wixii hormaray oo inta nahyigan uu soo degay ka horreeyey kaas waa laynika cafiyey kaas waa cafi lasuma hays ilaa shareecada islaamku dadku intaysa soo degin ka hor xaaraan bay isaga dhex jirin sharciga islaamka yimid wixii markaas islaamku uu xarimay wixii ka horreeyey jaahiligii lagu dhaqmi jiray mara kan looma haysto qofku hadduu soo islaamo diinta islaamka markaas soo galay ilaa laakiina maa qad salafa wixii hormaray kaasi waa la cafiyey oo laynima haysto innahu arrinkaas oo arrinku muxuu yahay waa ninkoo guursada aayadiis aabihii marku ka dhintee faaxishatan foolxumo wey waa arrin aad u foolxum wa maqtan wa sababa maqtin cala sababkeed weeyo araha ka rati maysa wasaa uu xumaaday arrinkaasi sabiilan min jahati wadana uu xumaaday waa arrin aad iyo aad u foolxum xurimat waa la xarimay calaykum korkeenna ummahaatukum hooyooyinkii baa laynika xarimay wa banaatukum gabdhihii aad dhasheenna waa laynika xarimay wa akhawaatukum walaalihiinna waa laynika xarimay wa cammaatukum eedooyinkiina waa laynika xarimay wa khaalaatukum habaryarihiinna waa laynika xarimay wa banaatu lahi walaalkii gabadhiisana waa laynika xarimay wa banaatu lukhti walaashu gabadhay dhashana waa laynika xarimay abtigaa u tahay wa ummahaatukum baa laynika xarimay hooyooyinkiin allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum inu nujiyey wa akhawaatukum walaalihiinna waa laynika xarimay min alradaacati nugmada inu ku walaalo ah wa ummahaatu nisaa'ikumna waa laynika xarimay haweenka aa qabtaan hooyooyinkood wa rabaa'ibukumna waa laynika xarimay gabdhaha aad hooyooyinkood qabtaan allaatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum dhabtiinna ku sugan oo min nisaa'ikum wa rabaa'ibukumna waa laynika xarimay allaatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum dhabtiinna ku sugan oo min nisaa'ikum ka ahaatay haweenka idinku aad qabtaan allaatii haweenkaasoo dakhaltum bihinna aad la mucaamalateen fain lam takunuu haddiina aan ahayn dakhaltum bihinna kuwii dukhuulay oo la mucaamalooday falaa junaaxa calaykum dembi korkiina ma ahaan inaad guursataan wa calaa'ilu abnaa'ikumna waa laynika xarimay wiilashiinnu gabdhaha ay qabaan alladiina wiilashaasoo min aslaabikum idinku aad dhasheene kuwa aad iska sheegateen aan ahayn wa an tajmacuuna waa laynika xarimay inaad kulmisaan bayna alukhtayni laba gabdhood oo walaalaa ilaa maa qad salafa ilaa laakiina maa qad salafa wixii hormaray falaa junaaxa calayhi wey kaa korkiisa dembi ma ahaane ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaday gafuuran allihii dembiga dhaafa raxiiman oo naxariista aayaddan ilaahay wuxuu kaga hadlay subxaanahu wa tacaala dumarkii nikaaxu in la guursada ay xaaraamta ahayd baa ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala ilaahay wuxuu yidhi waxaa laynika xarimay hooyooyinkii hooyadii ku dhashay waay hooyo marka waxaa soo gelaya haddii hooyo la yidhaahdo ayeeyooyinkii oo dhan baa soo gelaya qof allaalay qofkii wixii ku dhalay islaantii dhashay oo dhan waa hooyada aabbaha tii dhashay waa hooye hooyadaa tii dhashay waa hooye ayeydaa tii sii dhashay waa hooye wax allaalay wixii a ka soo farcantay dumarkii dhalay oo dhan waa iska hooyada marka kuwaas waa inika xaaraan waxaa kaloo inika xaaraan banaatukum gabdhaha aa dhasheen wax allaaliya wixii kaa farcamay oo dhan ta adigu dhashay oo walado sulbiga ahay waxaa sii dhashay gabdhaha sii dhashay gabdhaha ay dhaleen wiilasha aa dhashay gabdhaha ay dhaleen kuwaasi waxa ay sii dhaleen ilaa intay doonto ha socoto kuwaasna waa kaa xaaraan waa waxa adigu dhashay wa akhawaatukum baa inika xaaraane walaalihiin gabdhaha in la dhashay ama isku hooye isku aabbe ahaada ama isku aabbe keliya ahaada ama isku hooye ahaada mar haddee walaashaa tahay waa kaa xaaraan iyaduna wa cammaatukum eedooyinkiin waa inika xaaraan
eedo maxayd eedo inagu soomaalida hal mida u taqaanad laakiin eedo waxaa la yidhaahdaa nin allaale iyo ninkii ku dhalay islaantii la dhalatay waa eedada aabbaha walaashiis waa eedada awowgaa walaashiis waa eedada ayayaan iska dhahnaa inagu awowgaa walaashiis waa ayeyda waa eedada nin ku dhalay nin allaale iyo ninkii ku dhalay oo kasoo farcantay gabadha la dhalatay eedo weye waa haaraan ama ayeyada ama adu waxaa kaloo dhahaysid laakiin cama waxaa loo yaqaanaa waxa weeye cammaatukum waxa weeye waa dakarkii ku dhalay gabadhii la dhalatay aabbaha ka bilow awowgaagii koowaad ku xiji awowgiisii kale kusii xiji in alaale intii dumaroo la dhalata raggaas waxa weeye waa eedooyinka wa khaalaatukum habaryeyihin baa ina ka haaraana habaryeeruna waa maxay hooyadaa middii la dhalatay ayeydaa hooyo middii la dhalatay kulli iyaguna waa habaryaro waa habaryaro waa dumarka ku dhalay oo hooyooyinka ku ah gabadhii la dhalatay waa habaryarta iyaduna hooyadaa ka bilow hooyadaa walaasheed waa habaryarta ayeydaada ku dhashay iyadu hooyaan ka dhignay waa hooyo walaasheed waa habaryarta iyada wa khaalaatukum baa idinka haaraana habaryarihiin waa haweentii kusoo dhashay oo aada soo martay ilaa hooyada way ku dhashay ayadaana way ku dhashay ayeydii kalena way kusoo dhashay waxaa dumaroo aa ka soo farcantay kuwii la dhashay oo dhan waa habaryaraha wa banaatu laakhi baa xaaraan ah walaalkaa gabadhuu dhalay waa kaa xaaraan iyo wixii kasii farcama walaalaha gabdhaha ay dhaleen waa kaa xaaraan ragga walaalaha gabdhaha ay dhaleen adeerada u tahay iyo wixii kasii farcama oo dhan baa kaa xaaraan wa banaatu lukhti gabdhaha walaalaha ah gabdhihii ay dhaleen oo abtiga u tahayna waa kaa xaaraan waxay sii dhalana waa kaa xaaraan wax allaaliya wixii kula dhashay rag ahaadeen dumar ha ahaadeen iyagu waa wixii ay ka farcamo oo gabdhaah kulli iyaguna waa kaa xaaraan wa ummahaatukum allaatii ardacnakum haweenkii inuu nuujiyeyna waa idinka xaaraan haweenkii inuu nuujiyey nuugmadu markay shuruudeeda dhammaysato hooyada oo kale noqonaysa iyadana waa kaa xaaraan oo shuruudeedu maxay tahay waa in qofkaa la nuujiyey laba sano uusan gaarinin markaas waxa weeye shan jeerna waa inuu nuugay shan jeer oo kala tagtagsan waa inuu nuugay isagoo qof weyne hadduu maxaan ku yihahdaa nuugo islaan caanaheed shan jeer ama ka badnaatee hooyo u noqon mayso waa inuu ilmo yar yahay waana inay shan jeer tahay markaas haddii shuruudaa la helo hooyadaa bay noqonaysaa hooyadaa bay noqonaysaa wayna kaa furmaysaa haddii aada uu qabay ninkaas halkaas masale waxaa ku jira dadka qaarkii si kale u haystaan masaladaas waa maxay ninka la leeyahay haddii islaanta caanaheedii uu nuugo way ka furmaysaa nin weyn ma aho islaan qaba waa ilmo yaroo islaan loo guuriyey islaan baa lagu xira ilmo yar weeye waa aabihiisaa ku xiray ilaa aabihii uu guurin karaa wiilka yarka aabihiisa naag buu guurin karaa aabihiisaa gabar u guuriyey islaan buu u guuriyey irmaan markaasay nuujisa shan jeer hooyadiisa noqoto way ka furanta waa middaas ee nin weyn oo reeraloho nu odaya taas maaha waa ilmaha yarka oo markaas islaantii lagu xiray shan jeer ay nuujisay markaasay ka furmaysaa hooyadiisay noqonaysaa nagaahayna oo lagu kala dhaqaajiyay marka taas islaantaasna nuujisayna markii nuugmadii dhammaatana oo shuruuddeeda dhammaato hooyay noqonaysaa xaaraan bay kaa tahay wa akhawaatukum baa idinka xaaraana gabdhaha walaalihiina min arradaacati nuugmada xaggeeda ina ka walaala markaa nuugmada waxaa xaaraan ku noqonayay wixii nasabka xaaraan ku noqonayay kuwa haddaan soo sheegnay o dhan baa soo gudagalayay islaantaan nuujisay ninkii qabay oo caanahan lahaa ilmahaas aabboo kale u noqonaya ninkaas walaashiis eedadiisay u noqonaysaa eedo kale u noqonaysaa aduu toddobadahan oo kale kasoo baxaysa gabadhaa nuujisay tala dhalatay habaryarteeday noqonaysaa caruurta ay walaalaha yihiin wixii ay dhalaan qaarna abtu u noqonayaa qaarna wuxuu u noqonayaa adeer booskii waa ilmo ay dhashoo kale u soo baxaya ninkii caanahan lahaana wuxuu noqonayaa isna aabbo oo kale markaasaa waxaa ka imaanaysa toddobadaas nasabka xaaraanta ku ah waa kasoo ratimaysa kuwaasna waa inay ka xaaraan wa akhawaatukum min arradaaca
gabdhihii inuu ku walaalaha xagga nugmada, wa ummahaatu nisaa'ikuna waa inay ka xaaraan haweenka a qabtaan hooyooyinkood, waasadohdii haweentaada hooyadeed iyo hooyooyinkeed oo dhan wixii iyada dhalay. Sadohdu habarta dhashay keliya maaha, duqdaa dhashay, midda sii dhashay iyo tii sii dhashay kulli waa oo kala mid. Wa rabaa'ibukumna waa inay ka xaaraan. Rabiibadu maxay tahay? Waxa weeye waa ninku islaanta uu qabo gabadha ay dhashay isagana aysan u dhalin. Innagoo adeer bay iska dhahaan dadka, gabadha waxa weeye ninku islaantiisu ay dhashay laakiin isaga aysan u dhalinin, nin kale u dhashay, gabadhaasna waa xaaraan ninku inuu guursado. Waase goorma shardi baa loo xiray? Oo shardigaa muxuu yahay? Haweentaas gabadha dhashay iyo ninku inay wada mucaamalodee, hadduusan la mucaamaloon intuu islaantii guursaday isagoon weli dhisanin oon la aqalgelinin oon la mucaamaloonin uu furo gabadheedi wuu guursan karaa. Kuwaan musaaharada xaaraamta ku ah afar weeye. Todoba waxay xaaraam ku tahay nasabka, oo todobadaa hore aan tirinay, todobadaa nuugmadee xaaraam ku tahay, afarna musaaharo waxa la yidhahday xaaraam ku yihiin. Waa afarta musaaharada xaaraamta ku ah maxay yihiin? Waa gabadha aqabsid hooyadeed, islaanta aqabsid gabadha ay dhashay, iyo wiilkaa uu gabadha uu qabo, iyo aabbaha xaaskiisa oo ayada ah. Afartaas musaahari xaaraam ku yihin. Marka afartaas saddex caqdigu markuu dhahay xaaraanka noqonayaa. Aabbaha islaanta uu guursaday weligiis hadduusa arag laakiin ay isguursadeen keliya, ayadaa weeye markasta waa kaa xaaraan. Wiilkaa uu gabadha uu guursaday hadduu guursaday uusan la mucaamaloon oo kala tagaan waa kaa xaaraan. Aduu gabadha aad guursatay hooyadeed adoon la mucaamaloon bay xaaraankaas. Gabadhii baa guursatay ismiina arag maba inaa mucaamaloon, waa fudhay hooyadeed xaaraan bay kaata hooyo kuu noqotay. Waa sadohda mar haddaa gabadhii guursato caqdi dhacay. Laakiin islaanta aa qabtid gabadha ay dhashay xaaraanka a noqon mayso ilaa aa habarta wada mucaamalotaa. Markii islaantaas mucaamala ay dhex marto sida aayadduba ku dhawaaqayso, markaasaa gabadheedu xaaraanka noqonaysaa. Laakiin gabadhii idinkoon duqdii dhashay wada mucaamaloonin, haddaad duqdii kala tagtaan gabadhii waa guursan kartaa. Wa rabaa'ibukumna waa idinka xaaraan. Rabaa'ibtaas waa midda gabadha hooyadeed qabtid, allaatii dakhaltum bihinna, aad dukhusheen oo la mucaamalateen, hooyooyinkooda la mucaamalateen. Fa in lam takunuu dakhaltum bihinna, haddiinaa la mucaamaloon, falaa junaaha calaykum, dembi korkiina ma ahan, markaasaa guursan kartaa. Waxaa kaloo laynika xarimay xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna gabdhaha ay qabaan. Wiilashu waa kuwe min aslaabikum, waa wiilka adigu aad dhashay. Waxay carabti samayn jireen, wiil bay iska sheeganayaan uusan dhalinin, oo waxaa laleeyahay isagaa ka wiil yeeshay, waa wiil dhalu iska sheeganayaa ma dhalinin. Markaas kuwaas laga wiil yeeshay ma aha, waa ilmaha adigu aad dhashay weeye, gabadhu guursaday. Sodog baa u noqonaysaa. Waxaa kaloo ilaahay ina ka xarimay an tajmacuu bayna alukhtayn, laba gabdhood oo walaalaa in isninku iskumar guursado. Waxaa sunnadu haleeshisay labada gabdhood oo walaalaa, gabar iyo habar yarteed iyo gabar iyo eedadeed, laba gabdhood oo walaalaa laisma guursan karo, iyaga jamcigaa la ogolayn. Laakiin haddaa mid fudhid, midii kale waa guursan kartaa. Hadday kaa dhimatana tii kale waa guursan kartaa. Soomaalidu aad bay u taqaanaa, oo gabadha markii walaashay dhimato ninkii gabadhii kale reerka haddii gabar ku hadhay waa la siiyaa. Marka iyaga maxaa loo diidayaa isukeenka? Ee waxa weeye waa guursan kadhaa marka tambaash ka baxba, jamcigaa loo diidaya. Sababta loogu diidaya waxa weeye dumarka markii laisla guursado labadaas dagaal baa ka dhexaynaya, dagaal kulul baa dhex maray. Marka markii ninkii laba gabdhood oo walaalaha guda guursado, labadii gabdhood oo walaalaha ahaa oo maxabada iyo kalgacaladu ka dhexaysay colaad bay isu qaadayaan, waa kala go-ayaan, qaraabadii bay jarayaan. Gabadhii habareerteed markuu isla guursaday oo isjeclaa ninkii, labadooda dagaal baa dhex maray. Gabadhii eedadeed sidoo kale dagaal u dhex maraya, qaraabadii bay meeshaa ku gaasay. Marka si dadkaa wada dhasha aysan u kala dhimanin, laisnama guursan karaa labadan. Middu markay booska ka baxdo oo dhimatada uu furo wuu guursan karaa. Laakiin in laysu keeno markaa dadkii qaraabada iyo riximka iyo walaalnimadu ka dhexaysay iyo naxariiska, in markaas markuu isu keeno ay meesha colaad ka bilaabanto oo kala gooyaan, ilaahay ma ogole subxaanahu watacaala. Sidaasaa loo xarima, xurimat waa la xarimay.
calaykum korkiina ummahaatukum, hooyooyinkiin baa laydinka xarimay, hooyooyinkii ina dhalay weye, guurku inay qaban maayo. Marka dadkan weesada ma jabiyaan, intaas nasabka xaaraanta ku ah iyo inta ridaaca xaaraanta ku ah iyo afartan aan sheegnay oo musaaharada xaaraanta ku ah, aayadaa weesada kaama jabiso, soddodaana weesada kaama jabiso, gabadha wiilkaha u qabo oo sadaqa u tahayna weesada kaa jabin mayso, midda adeerka u tahay oo islaantaadu ay dhashana weesada kaa jabin mayso. Laakiin labadan walaalaha ah weesada waa kaa jabisa, adnay baana kala tihin, kuwa raxin baa tihin, waxaa tihin waa dadka qaraabadaada wey oo weesadaysa kaa jabinin, oo haddaa la xarwato meel way joogtaan aysa xaaraan ahayn, oo dadka waxa weye maxramka ah wey, oo maanta markii safar aa wada gelaysa ay gelayso ka saari kara safarka, ilaa dumarka inay safraan waa xaaraane lama ogole, gabar aan moodan dad maxram ah inay safar gasho lama ogola. Dadkan marka iyaga waxa weeye safarkana wuu la gelayaa, oo isagaa markaas safarkii xaaraanta hadduu isagu raaco meesha xaaraan ma noqonayso. Laakiin kuwaan walaalaha ah gabadha aqabtay midda la dhalatay weesada waa kaa jabinaysa, isna dhawaan maysan ajnabi kala tihin, gabadha aqabtay eedadeedna waa kadaalig, iyadii habarteedna waa kadaalig. Waxaana kuba garanaysaa markii middaan meesha ka baxday iyadaa lagu soo xareynaya ama gursanaysa. Laakiin kuwa hore iyagu ta'biid weeye, shaqo kumaa, kuwaas kale oo nasabka iyo ridaaca xaaraanta ku ah iyo musaaharada, iyaga waxa weeye bes qaraabadaadi ehelkaagi weyn. Xurimat, waa la xarimay, calaykum korkiina ummahaatukum, hooyooyinkiini ini dhalay, wa banaatukum, gabdhihiina layni ka xarimay, gabdhahaas middii adigu aa dhasho aa aabbaha u tahay, taa awowga u taho wiilkaagu dhalay ama gabadhaadu dhashay, midday sii dhaleen wax alliya wixii kaa farcamo dhan baa soo gudagelaya. Wa akhawaatukum, gabdhaha walaalihiina ini ka xaaraana, oo isku hooye isku aabe ahaada ama isku hooye ahaada ama isku aabe ahaada. Wa camaatukum, eedooyinkiina ini ka xaaraana, eedooyinkana waxaan idhi dakar ku dhalay middii la dhalato dhan baa eedooyinka ah, waa ini ka xaaraana iyaguna. Wa qaalaatukum, habaryarihiin baa ini ka xaaraana, hooyadaa middii la dhalatay waa habaryartaa, ayeydaa middii la dhalatay waa habaryartaa, inagu soomaalida haddaan iyayaar iska dhahay. Wa banaatul akhi, baa ini ka xaaraana walaalka gabadhiisi, waa gabadha adeerka u ahay, wixii ka farcamana waa lamid. Wa banaatul ukhti, baa ini ka xaaraana gabadha walaasha ah, gabadha ay dhasho abtiga u tahay, waxay kasii farcamana waa lamid. Wa ummahaatukum, baa ini ka xaaraana allatii ardacnakum, ini nuujiyey, haweenkii inu nuujiyey weye, nugmadu sidaan sheegnay shuruudeedu markay dhamaysata weye. Iyo wa akhawaatukum min arradaaca, gabdhihii nuugmada inay ku walaalka ahaa, oo nuugmada ku walaalowdeen oo gabadhan ku nuujisay ay dhashay. Wa ummahaatu nisaa'ikum, baa ini ka xaaraana haweenka aa qabtaan hooyooyinkood. Wa rabaa'ikum, baa ini ka xaaraana gabdhihii rabiwooyinkiina, oo rabaduna waxa weeye waa gabadh islaanta aa qabtid gabadha ay dhashay. Allaatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum, dhabtiinna ku suganoo idinku aa rabaynaysaanoo ee mas-uulka ka tihin, ninka isagaa rabaynaya oo waxa weeye sida qaalibka markaa dee gurigiisa gabadhii ka tirsanta hooyadii la joogtaa. Oo min nisaa'ikum, haweenkiina xaggooda ka ahaatay, rabaa'ibtaasoo min nisaa'ikum ka ahaatay haweenka idinku aa qabtaan, allaatii haweenkaasoo dakhaltum bihinna, alla mucaamalooteen, waa ilala mucaamalooda. Haddaa lala mucaamaloonin iyadoo habarti aan la mucaamaloon gaba la kala tago, gabadhii wuu guursan karaa waa batan. Fain lam takunuu, haddii inaan ahayn, dakhaltum bihinna, kuwii dukhuulay oo la mucaamalooday, falaa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahan haddii aad guursataan. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, baa ini ka xaaraana wiilasha aa dhasheen gabdhaha ay qabaan, alladiina wiilashaasoo min aslaabikum, sulbigiina ka ahaado idinku aa dhasheen, kuwa aa iska sheegateen oo inaa dhalinin ma aha, waa midka adigu dhashay. Wa an tajmacuu, waa ini ka xaaraana inaad kulmisaan beenal ukhtayn, laba gabdhood oo walaala ah, waxaana sunnadu haleeshisay gabadh iyo habar yarteed iyo gabadh iyo eedadeed. Ilaa maa qad salafa, ilaa laakina maa qad salafa, wixii hormaray, falaa junaaxa wey, kaa dembi korkiisa ma ahan oo laynima haysto. Ina allaha, ilaahay kaana wuxuu ahaday, qafuuran, allihii dembiga dhaafa, raxiiman, oo dadka mu'miniinta u naxariisanaya. Ilaahay haynoo naxariisto. Darsigan intaasuu ku yog yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.